كربيضة هذا كسان بعد يتسالي نوقف فلان نو بيرتي ساون بي وسعدانو بيره الجدي قاضي بتشيره جيده هو قاضي عيله هو آسي تدهم شينه دي يوحي بك قاضي أيه تشيره تدك دجال نوقسه قرمدو وحنا لنا نقل قبته سيتون يلين با ويليه إن جيده بركود هو قاضي ولا تجيبه جبي جان هذا كسان مركي هرو وحياه هاي بير أيكو يلان جيده هلين تسيتون كي عمبها بلس إمك واسدني هل كان يبقى بعات كاه أكتين أيه أهار الكل قاضي تشيره بيره هل قاضي تشيره مركي هره deetana sidoo u waday wuxuu gaarsiiyay halka ay noo muuqata halkani wadeegaanka ciirbirdaale gaar ahaan dhinaca sare ee isku darka roobabkii ku gaa ee ka daayay deegaanadaasi ayaa dooxaasi ku fidiyay beerihii ku hareereysna dooxani ciirbirdaale kuwaasi ay ku yaaleen geedaha liinta cambaha saytuunka gobolka gabiley deegaanka ciirbirdaale oo ah deegan taariikh ku leh wax soo saarka dhinaca beeraha گو دهان گیگا سومالی دا ایا بیرل ده دیگان کنی الله هلی تلویزیون که سی بی ای او هال کاسی کو بوده وحه ای دولت ده سومالی لان اگو باقین این گرم دک دگه للاسو گارو اسلامر کاسی نا وحلا گلا قبطو وحیل لده کسو گاردی تو حنی کوفی دا یا بیره هسرعه ای مدت کسو تب عین کاسو ای شیگن این لغو قبلا کرو کربیه دنی این لغو حرق قبیان سیدای هذل کودگن حال که انجو نو عال برداری وحويا حبنتي وسري شويا يا عيل بردال وادرك تاني مكا سيداي تاي هل كان شوغنا إلا قرب دين تاو دحايسا والقود جري وحي كو ريي لبس هنظوت سنت كيو دران تايو واكا انتاسي قوضي حاولوغا انتا لك بوي كو سعو تايو بيرتي وحبابيي بيري وحبابيي روب سومالي دي نيك الروب كو يوام حيبا لوران كرا روب كو إلهي باي نوكانو إلهي بامبرنا لكن نباتا دي كولكو بيرتا دي بابيي ay taagan tahay wadankii inad ka guurto de dhibaatooyada ay iyaduna leedahay hadaba waxa weeyaan beerti wad aragtaan inta gooday tay anaguna way naga xog roontay waxaan qab waxa ka qabashadeedii waa wax naga xog roon oo naan awood u helin waxa weeyaan xaga waxay noqonaysaa 200 mitir inta si goosa xaga sare sida marka hadda waxa uraacdo 200 mitir meelaha xaga sarena maxay noqonaysaa ilaa 7 mitir bay noqonaysaa hoosta dadkii markuu kaga dhufto day la leentii bay miga soo go'aaso waxba kama harinba halkii sarcu ku yaalay geed uu ku yaaleen ayaa go'aysa arinta aan u dirayo xukuumadda waxa weeyaan horta dawladda waxaan aragnaa inta badan ashada ashada ma aragtay cashuuraha la naga doonayo in baqaar la qaad qaado oo dhabarka la qabtaa oo waa dhabsanteeri wax la yiraahdo dad waxaan doonaynaa inaad nagu soo gurmataan marka xaaladaas oo kale ay dhacdo degan gurmadka u baahanay inaad nagu soo gurmataan oo wax ka qabataan wixii naga xog roon ee dawladdu anagu ma halkaan aan joognaa noo waxa sidaynaa ma laa dawladdu ma bay aragba halkaan waxaan ka baaqanaa in caalamka ogeysiinaa in dhibaatooyada roobka nagaga timid ee Ilaahay hadiyada uu noo keenay dibti ay noo geysatay beerihi way naga baabiso waxaan beeray ilaa 70 geed oo liin iyo saytuun isugu jira intiiba uu ka tiray intiiba biqil bay haydo agaf intaan ku xidhnay ayuu ka dulbootiyay roobkii markuu doonay xaradii jabiyay uu wadaas beeraha dhanina waa wada sida deegaanka nabada maanta la lisay sanadka maanta sanadkii ugu roob badnaa buu markuu daana de waxyalada way iska daba timaada way iska daba tagtaa way iska daba tagtaa marka wax taa kulayn iyo hay'adana iyo dhinaca dawladda oo maamulkiya waxaan ku codsanana in taa kulayn degdeg iyo gurmad lanala soo gaaro lanala arka dhibaatada ficil ahaan dooxa waxa lagu qaban karaa sandaamiya laga sameeyo gabyana lagaga xiro bildhowsare lagaga joojo dhulkan biyo ka soo jabayaan lagaga duwo daaskaasi ilaa 70 beerood meelaha markii ay biyihii xad ka bax noqdeen ee dooxii uu hayn waayay wax dhacday inuu beeraha dhexdooda dhulkeenu beeraha ka deeyneyno beerna inuu daadku naga qaaday marka waxaan u baahanahay in dawladda iyo hay'adaha si degdeg ah loogu soo gurmado waxna la nagala qabto saytuun iyo liinba way leeyihiin geedaha barkood dawo qaado oo la tagiiba geedaha barkoodna iyagoo jeefa oo geeda waaweyn ayay halkii aw ku maray iyagoo xidideer u haysta ay dhex yaalaan doodkaasi ayaa wax yeelo loo geystay isagoo waqtiga horeba loo geystay jiray sanadka hadana uu ka sii badan yahay sidii hore waxa la weeyaan wali cid naga caawisa oo wax naga la qabta ma aan arag xataa cidna soo eeg waxa weeyaan dooxaasi aad buu wax u yeelay dooxi beeri bustaanadii laga qaxootiyay ayaa in yar loo jira waxa weeyay saytuunadii liintii waxyaabihii magarana saadee dadku ku noolaayeen ee deegaankan ku noolaa uu la tagay imiga dadkii garbiyada hadarka saan baad ee tusaaleen ugu filan oo beertii saabuun bay ugu socdaano beerahu geedi qaadi ba jiro imiga aan hadaan tagi karno waxaan idin tusi karnaa geeduhu qaaday ceelal hu aasay
dadku mishiinadii iyo wixii ka qaaday ayaa jira marka waxaan u baahanahay in si degdeg ah dawladda ashuurta naga qaada iyo hay'adaha kale ee magaran saacawimooyinka bixiyaaba inay naga soo gaaraan si degdeg ah hadba de sidii loo aboodi karo ama gabyan ha noqoto ama ha noqoto sadhaamiyo degdeg gurmad loo keeraa ayaan u baahanahay si degdeg ah walaa naga caawiya hawshaasi hadii kale oo la sii eego waxay noqonaysaa in dhulka laga qaxootiyo de dadkii ay ka guuraanba ugu galinkiisii hore ayaa imiga saano galay ka dambe haduu roobkiyo kale yeesho de nimcadu way waxa weeyaan nusqaan bay leedahay nusqaantidaasi aad bay noo waxyeelaynaysa waana looga beerihiina waa laga faraha laga qaadaya dadka halkan jooga oo dadkii deegaankan ku noola halka imiga inaga horeysayno arkayna iyo garbadan waa dhulkii dadku waxyeeleeyay halkan imiga bacaadka ah ee agteen ayaa ahaa dhulkii la qodi jiray beeraha laga qodi jiray markii hore deetana sida uu waday wuxuu gaadhsiiyey halka ay noo muuqata marka zariciina garbadan dusheeda ayuu ku beeran yahay waa ka cambaha madaxiisii halka ay nooga muuqanaya marka dhirta uu qaaday ee la manaafacadsanayay ee meesha waxa weeyaan markaasi ku halaagsantay waa sida geedka zaytuunka liinta cambababayga iyo waxyaabihii kale ee iyaguna markaa waxa weeyaan geedgaabka ahaa ee dadku ay ku noolaayeen waxaasoo dhan buu qaaday xataa liintii abaqaalka ayday soo iibsadeen geedka $5 laga siiyey ayuu ka qaaday muddana ay u diyaar garoobayeen ama dee xoolo yare hayeen ay u iibiyeen ama wixii beerta kasoo baxayba ay waxa weeyaan markaa u iibiyeen sida geedihii ugu manaafacaadka badnaa zaytuunka ahaa oo ah geed ilmaha ilmihiisa la manaafacadsado yacnii jiilka jiil iyo liinta iyo markaa babaygaasoo waxa weeyaan muddo aan ka yarayn waxa weeyaan 18 sano dhowdhow isaga laftiisa la manaafacaso ugu yaraan siduu u kala duwan yahay 5 sano laguna qiyaaso geedka babayga inuu soo saari karo $500 ugu yaraanna ilaa $300 uu soo saari karo arrinta noocaasabaa dadkan ku dhacday siday noo sheegeen waxay yidhaahdeen maanta awoodna uma hayno aanu arrintaa wax kaga qabanno dhirtii aanu noloshayadu ay ku tiirsanayd ama aanu halkan wax kaga qaban lahaynna daadkiibaa qaaday oo la tegey waana beero aad u fara badan waa deegaan ballaadhan wey waana deegaankii wax soo saarkiisu waxa weeyaan dhinacan galbeedka ama gobolkan gabiley wax soo saarkii ugu weynaaye dhulkii lahaa weeyaan halkani marka waxaan ugu baaqanaa cid kasto ay qusaysa gaar ahaan dowladda hay-adaha samafalka arrimaha noocan ayaa ka shaqeeya gurmad degdega in dadkan loo fidiyo baarakallahu fiikum wajasaakum allahu khayr arrintaasaan ku baaqaynaa baaqaasaanan direynaa sakariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley waw asbuulkiisu fiican saaxiiba wadkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa